wadaagda wariyaal waxaad la socotaan wararka kansan t v oo si toosa idinkaga imaanaya studiyaha magaalada london. iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii bariga africa oo maalin waliba jimcaha la socod jirteen iyo wariyaheena kaynaan cabdulqaadir. mahadsanid maxamed cabdisalaad t v daawadayaal kusoo dhawaada wararka bariga africa oo jimco walba ku daawataan wararka kalsan t v. magacaygu waa kaynaan cabdulqaadir xuseen. qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a amiirka boqortooyada dalka qatar sheekh tamiim bin xamed athani oo booqasho rasmiga ku yimid caasimada waddankani kenya ee nairobi. dowladda dalkani kenya oo bilowday qorshe ay ku dayactirayso waddooyinkii ku waxyeeloobay weeraradii ka dhacay deegaanka lamu 2014. hay-adda qaxootiga adduunka u n h c r oo sheegtay inay sii kordhayso tirada qaxootiga ee ka imaanaya koonfurta suudaan ee gaaraya dalka etoobiya. daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka bariga africa. haatanse kusoo dhawaada isagiyo fidsan. amiirka boqortooyada dalka qatar oo booqasho rasmi ah ku yimid caasimada waddankani kenya ee nairobi. faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya ilyaas cabdulqaadir jimcaale ilyaas lafoole. amiirka boqortooyada dalka qatar amiir sheekh tamiim bin xamed athani ayaa booqasho rasmi ah ku yimid caasimada dalkani kenya ee nairobi si diiranna loogu soo dhaweeyey. amiir tamiim bin xamedka labaad ee boqortooyada qatar ayaa safaro booqasho ah ku maraya dalal dhowr oo ku yaala qaaradda africa, gaar ahaana waddamada dhaca bariga geeska africa. amiir tamiim ayaa kulan kula qaatay dhiggiisa dalkani kenya uhuru kenyatta xarunta madaxtooyada, waxaanay labada mas-uul kulankooda uga wada hadleen xiriirka labada dal, boqortooyada qatar iyo jamhuuriyadda kenya, heshiisyo dhowraana ku kala saxiixdeen. xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ayaa soo bilowday dabyaaqadii sanadkii 2003 iyadoo kenya ay safaaradeeda qatar ka furatay xarunta dooxa sanadkii 2010, halka qatarna ay safaaradeeda kenya ka furatay caasimada nairobi sanadkii 2012. heshiisyadii la kala saxiixdeenna waxaa ugu waaweynaa dhanka waxbarashada, tacliinta asaasiga iyo tan sare, cilmiga sayniska iyo iskaashiga dhaqanka. booqashada amiir tamiim ee uu ku yimid dalkan waxaa ku weelinaya xubno ka tirsan boqortooyadiisa. amiirka ayaa sheegay in booqashadiisana xoojin u tahay fursadaha cusub ee uu abuuray madaxweyne kenyatta oo sannadii 2014 booqasho tan la mid ah ku tagay dalka qatar, isagoo sidoo kalena kenya kugu bogaadiya dadaalada ay kula dagaalamayso sida uu sheegay argagixisada gobolka. madaxweyne kenyatta ayaa isaguna sidoo kale kaga mahadceliyey amiir tamiim booqashadiisin taariikhiga ee uu ku yimid dalkani kenya. ilyaas cabdulqaadir jimcaale, ilyaas lafoole, wararka bariga africa, nairobi. dowladda dalkani kenya oo bilowday qorshe ay ku dayactirayso waddooyinkii ku waxyeeloobay weeraradii 2014 ka dhacay deegaanka lamu. faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa naciima maxamed maxamuud. dowladda dalkani kenya ayaa bilowday in dib loo dhiso dhismooyinkii oo burburka ka soo gaaray weeraradii argagixisada ee dalka ka dhacay, gaar ahaan maamul goboleedka lamu. madaxa wakaaladda fuliso howlgalka loogu magac daray operation lindi boni ee micnaheeda tahay ilaali kanta boni, james oli siria, ayaa lagu soo xigtay in dib u dhiska xarumahaasi ka hor dhow la bilaabayo. waxa uu intaasi ku daray in xilligii la gudagalay howlgalkani lasoo tabiyey in dugsiyada qaar ay dhibaato soo gaartay, sidaasi awgeed dib loo dayactiro. bishii janaayo ee sanadkani ayay ahayd markii dowladda ay soo saartay 20 milyan oo shilin oo dhismaha loo adeegsan doono. mer sirian ayaa tusaale u soo qaatay bishii 7-aad ee sannadii 2014 kooxaha argagixisada ay burburiyeen fasallada dugsiyada hoose dhexe ee bandhakuwa. master sirian ayaa ka dhawaajiyey in shaqadan lagu dhammaystiri doono muddo 3 bilood gudahooda ah. naciime maxamed maxamuud, wararka bariga africa, kalsan t v, nairobi. hay-adda qaxootiga adduunka u n h c r ayaa sheegtay inay sii kordhayso tirada ka imaanaysa qaxootiga dalka koonfurta suudaan ee gaaraya dalka etoobiya. tirada qaxootiga koonfurta suudaan ee imaanaya koonfur galbeed dalka etoobiya ayaa gaaray in ka badan 366,000, kuwaasoo tiradoodu gaartay ku dhowaad dadka ku nool deegaankaasi, sida ay sheegtay laanta qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobe ee u n h c r. afhayeenka u n h c r dalka etoobiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee anatolia in bishii hore oo keliya ay yimaadeen etoobiya 16,474 oo ka mid ah qaxootiga waddanka koonfurta suudaan.
waxa uu sargaalkani inta ku daray in tirada la diwaan geliyay ay laba laab ka badan tahay qaxootiga soo galay Itoobiya bishii hore. 10,000 oo qof ayaa lagu diwaan geliyay colaadda ba'an ee ka jira dalka Koonfurta Suudaan, taasoo bilaabatay markii isdidanaan siyaasadeed ay dhex martay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ku xigeenkiisa. Dagaalada ka jira Koonfurta Suudaan muddada dhowrka sano ah ayaa waxaa sidoo kale ay sababeen barakac in ka badan 2 milyan oo qof marka lagu daro kumanaan haween ah oo kufs loo geystay. Ku dhawaad kala bar dadka ku nool Koonfurta Suudaan ayaa waxay la kulmeen cunto yari aad u baahan xilli uu dalka Koonfurta Suudaan yahay kan saddexaad ee qaaradda Afrika ugu shitaalka kaydka badan. Kenan Cabdulqaadir Xuseen, wararka Bariga Afrika, Kalsan TV, Nairobi. Dowladda Kenya oo sheegtay inay ku tishay tiro ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ay ku qaaday meelo dhow deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gado. Faahfaahinta warkaas waxay noo haysaa Ayaan Maxamed Cade. Saraakiisha dowladda Kenya ayaa sheegay in howlgal ay ku sameeyeen deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gado ku dileen 15 ka tirsan xoogaga Al-Shabaab. Afyeen u hadlay militariga dowladda Kenya ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka tirsan midowga Afrika ee AMISOM ku dileen 15 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab xire ay ku lahaayeen deegaanka Ceelwaaq. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada waxa ay ku guuleysteen in ay burburiyaan xerooyinka Al-Shabaab ee ku lahaayeen meel 100 km u jirta deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gado, ayuu yiri afyeenka. Afayeenka ayaa intaa ku daray in talaabada ay qaadeen ciidamadooda tahay mid looga hortagayay weeraro gaadmo oo ay Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ku qaadaan saldhigyada militariga ee ciidamada Kenya. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii ay saraakiisha Kenya ay shaaciyeen dilalka saraakiisha sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Bashir Nuur Xasan. Ciidamada Kenya ayaa inta badan howlgalo joogta ka sameeya deegaanada Jubbooyinka iyo Gado ay ku xoogan yihiin xarakada Al-Shabaab. Ayaan Maxamed Cade, wararka Bariga Afrika, Nairobi, Kenya. Gudahan daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Bariga Afrika oo Jimcaha walba ku daawataan wararka Kalsan TV. Tani intaynu kulmi doono toddobaadkan, toddobaadka xiga waxaan idinkaga tagaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.